maanta waxaan rabnaa mowduuc aad iyo aad u muhiim badan inaan ka hadalno. Mowduucaas dabcan wuxuu u quseeyaa qaybaha kala duwan ee ragga. Waxaa jirto marxalada saameeya ragga qaybihiisa kala duwan marka laga hadlayo dhanka sariirta ama gogosha. Raggu qaarkoodu waxay iska waayaan wax kacsi ah, wax dareen ah, wax isbeddel ah markii ay hasaawayaan ama xaaskooda ay u tagayaan. Taasi waxaa loo yaqaanaa erectile dysfunction, in raggu uu la kulmo isbeddel inuusan jirin dhanka kacsiga xubintiisa taranka, inay noqoto mid ay dabcan iska caadi ah, inaysan kacaynin, in dabcan ay tahay mid isbeddel weyn uusan jirin, taasoo loo yaqaano erectile dysfunction. Waxaa kaloo jiro marxalad loo yaqaano premature ejaculation, raggu ayadana way saameysaa. Waa marka uu qofka uu dabcan uu hoosha rabo inuu qabto dhanka gogosha ee ka imaanaya ama hore ay ka soo baxayaan biyaha shahwaadka, taasina waxaa loo yaqaanaa premature ejaculation. Labadaas marxaladood had iyo jeer way wada saameeyaan ragga qaybihiisa kala duwan, dabcan waxaana keento isbeddelo ku imaada dhanka caafimaadka. Labadan marxaladood, erectile dysfunction iyo premature ejaculation, maanta waxaan ku hormaraynaa erectile dysfunction. Erectile dysfunction-ku waa marka ragga ay iska waayaan wax kacsi ah, wax dareen xiiso xagga gogosha ama sariirta ah, in xubintooda taranku ay tahay mid iska caadi ah, isbeddel uusan jirin. Marxaladan erectile dysfunction waxaa keena laba qaybood ay ugu badan tahay: qayb isku jirta oo loo yaqaano organic erectile dysfunction iyo qayb kaloo loo yaqaano psychogenic erectile dysfunction. Haddaan ku horumarno psychogenic erectile dysfunction, waa marka qofka xagga dhimirka ama maskaxda uu dareensan yahay waxyaabo badan ay ugu horeeyaan, in stress badan uu ku furmaayo, in naxdin badan iyo walwal badan uu saaran yahay, in depression, cudurada depressionka loo yaqaano ay saameeyeen hore, problem xagga asaga iyo hasaawihiisa uu ka dhexeeyo, qof uu yahay muddo badan ka maqnaa, dabcana inuu istuso in meeshaas cillad badan ay ka qabsan doonto. Maan waxyaabahaas waxaa ka dhalana waxa loo yaqaano psychogenic erectile dysfunction. Meesha ugu horeysa ee qofka bani'aadanka wax walba uu ku haminaayo ama wax walba ficil uu sameynayo, meesha ugu horeyso amarka laga soo deynayo waa maskaxdeena. Haddii qofka ee problemada aan soo sheegnay ay ku furan yihiin stresska, anxiety-ga, depression-ka, waxyaabahaas waxay dhalinayaan in qofkan dabcan culays badan uu ka saarmaayo interest-iga uu rabay sagsiga inuu sameeyo. Dabcan waxaa ka qayb qaadanayo in la soo deyni waayo neurotransmitters-ka nerfiski ku shaqan lahaa, in xubinta taranka ay gaarsiiso fariimaha ka imaada xagga maskaxda, gaar ahaan nerf signals-ka loo yaqaano acetylcholine, ma awoodaan in nerfiskaas si toosa ay u gaaraan xubinta taranka qaybaheeda kala duwan ee murqaha. Taasina waxay hoos u dhigaysaa marka in xubinti taranka nerf cells-keedu aysan helin fariimo aad ku filan, soo ka dhigan in nerf innervation-kii oo ka qayb qaadan lahaay in murqaha xubinta taranka inay kala baxaan ay aad u dheeraadaan, contraction badanna ay sameeyaan si ay uga qayb qaataan waqtiga galmada. Waxaa aad u yar marka nitric oxide-ka iyo blood flow-gii meesha imaan lahaay dhiiggii qulqulka, ayagana aad u yaraana meeshaas. Marka hadduusan dhiig imaanin, qulqulka dhiiggana uu yar yahay, nitric oxygen-ki ama oxygen supply-gii oo loogu baahnaa inay aad u yaryihiin, qofka wax isbeddelo jira ma lahan. Qofkana waxaa soo wajahaysa in cabsida ay kusii badato, walwalkii uu kusii bato, dhidid badan iyo neeftuur badan uu keeno. Calaamadahaas marka la isku daro waxay sii xoojinayaan awood xumadii xagga galmada, in kacsi la'aantina ay kusii badato. Taasi waxay ku timid psychogenic erectile dysfunction, waxayna ciladaas ay ka taagan tahay dhanka maskaxda. Qaybta kale ee organic erectile dysfunction waxay ka kooban tahay qaybo badan oo isku jiro, waana qaybta ugu ballaaran ee ragga ku sababayso in kacsi la'aan uu ku dhaco, inay ku liitaan dhanka sariirta, in xubintooda taranka dhanka sariirta aysan dabcan awood badan aysan lahayn ama dabcan howlgal badan aysan sameynin. Organic erectile dysfunction marka aan ka hadleyno dhowr qaybood oo ugu horeeyo, in physiological change uu dhaco, isbeddel xagga shaqada jirka qaybaha kala duwan, khaasatan xididada. Waxaa jira cudurro aad u daahaayo qofku noloshana ka qayb qaadanayo, kuwaasoo sababaya in habqulqulka dhiigga ama wareegga dhiigga
inuu aad u yiraahdo in unugyadii la rabay ama organiski ama xubnihii loogu baahnaa inuu dhiig ku filin gaaro inuusan gaarayn, waxayna ka imaatay saameyn ka dhalatay dhanka cudurada daaha, gaar ahaan cudurka sokorta, cudurka dufanta iyo cudurka dhiigkarka. Waxay ka qayb qaataan in raggu ay ku daciifaan ama kacsi ay ku waayaan dhanka sariirta. Cuduradaas waxay si guud ahaan u saameeyaan dhammaan qaybaha guud ee xididada jirka bani'aadamka. Waxaa gaaraynin xubinta taranka, dhiig ku filan ma uusan gaari karo, oxygen-kii iyo nutrients-kii loogu baahnaa ma gaari karo, sababtoo ah waxaa xiran luuminkii gudaha ama dhumucii gudaha ee qaadaya xidid ku filan inuu gaarsiiyo xubinta taranka. Mar haddii qofka uu qabo chronic cases-kaas cuduradaas daaho, haddii jeer waxaa saameeyo kacsi la'aan dhanka sariirta ah. Waxaa kaloo saameeya marka laga hadlayo organic erectile dysfunction, hormonal change, isbeddel dhanka hormoniska ama dheecaamada. Jirka bani'aadamka waxa uu leeyahay hormoono badan ama dheecaamo badan la soo daayo, qaarkood hadday noqdaan kuwo aad u batay, qaarna ay yiraahdaan isbeddel ayaa ku imaana. Haddaba ragga markii laga hadlayo, waxaa jira hormoono ama dheecaane aad iyo aad u quseeyo dhanka ragganimada, in kacsigooda door ay ku leeyihiin, in shahwaadkooda iyo galmadooduna door weyn uu ku leeyihin. Waxaa ugu horeeya hormoonka ama dheecaanka loo yaqaano testosterone. Testosterone waa dheecaanka shahwada ka qayb qaato in qofkaanu uu galmo aad u fiican sameyn karo. Marka uu dabcan uu ku fashilmo ama galmadiisa aad u liidato, dhacaankaasna wuxuu noqonaa mid aad waxyeelidiisa ama wax saameyntiisa caafimaad aad u yaraata. Testosterone hormone waxaa laga soo daayaa testicularka xiniyaha, waxaana dabcan door weyn ay ku leeyihiin isbeddelka xagga ragganimada. Haddii ayagu uu cilid ay ka jirto ama uu yar yahay, qofkan wuxuu aad ugu fashilmaa ama uusan sameyni karin dhanka iyo sariirta galmadii. Waxaa kaloo aad uga qayb qaadanaya hormoniska laga soo daynaya qanjirka loo yaqaano pituitary gland, taasoo ay tahay mid aad iyo aad u saameysa kana qayb qaata in testosteroneka uu shaqeeyo. In testosteroneka uu soo daayo hormoniskiisa, waxaa jira marka cuduro badan oo ku dhaco pituitary glandka, taasoo saameysa inuu qanjirkaasi soo daayo dhacaamadii ka qayb qaadan lahay dhanka ragganimada. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya in raggu ay ku fashilmaan dhanka sariirta dhacaanka loo yaqaano estrogen iyo prolactin. Haddii uu aad ugu bato ayagana, waxaa aad u dareemaa qofka inuu aad ugu liito dhanka kacsiga ama galmada iyo hasaawaha. Waxaa aad u saameeya ayagana marka laga hadlayo organic neurological disorders, dhanka ee nerfiyaasha cudurdu ku dhaco. Haddii qofkan hore ugu dhacay stroke ama cudurka loo yaqaano Parkinson disease ama multiple sclerosis, waxaa hadi jeer ku yaraanahay dhanka kacsiga ama hasaawaha dhanka sariirta, waxaa laga weynaa wax isbeddela xagga dhanka kacsiga. Sidoo kale waxaa kaloo jira cuduro badan oo ku dhaco spinal cordka ama lafdhabarta qaybaheeda hoose. Haddii meeshaas ee dabcan ee marxalad caafimaad dare ee timaado, waxaa aad u yaraanaya marka kacsigii uu sameyn lahaa qofka xubintiisa taranka isbeddel mu jiro. Waxaa ku dhacaya marka in xubintiisa taranka haddii jeer isbeddelkaasi uu noqonayo mid aad u yar, daciif ah, aan awood badan lahayn. Sidoo kale daawooyinka qaybahooda kala duwan ayagana waxay keenaan in raggu ay ku fashilmaan ama kacsi la'aan ay ka dareemaan dhanka sariirta. Waxaa ugu horeeya daawooyinka dhiigkarka loo isticmaalo sida beta blockers-ka, sidoo kale waxaa kaloo ku xigo daawooyinka diuretics-ka loo qaato, tiazides-ka, kuwa kaadida badiyo. Ayagana waxay sameeyaan in qofkan marka uu muddo isticmaalo in dabcan lagu arkayay in kacsi la'aan ay soo wajahday. Sidoo kale qaybo badan oo infekshanadu ku dhaco ayagana door xasaasi ayuu ku leeyihin cudurada galmada lagu kala qaado, cudurada infekshanka aad u daaha qofka. Waxyaabahaas dhan waxay wada keenayaan in raggu ay ku fashilmaan dhanka ee sariirta. Waxyaabo badan ayaa jiro, balse waxyaabaha ugu muhiimsan aan maanta ka soo hadalnay waa labadan qaybood: qayb ah organic oo isugu jirto dhanka xididada, dhanka neerfaha, daawooyinka la qaadanayo, dhanka hormoniska, iyo qayb kale oo ah psychogenic oo xagga maskaxda ama dhimirka xaggiisa qofka inuu culays iyo caafimaad dare uu ka jiro. Waxaan isku dayeynaa inaan sii ballaarino mowduucan sababtoo ah baahi badan ayaa jirto dhanka ragga ah. Waxaan idin leeyahay anigoo ah Doctor Maxamed Liyaan Maxamed, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan idinka rabaa kanaalka inaad subscribe garaysaan, share garaysaan, meel dheer agaarsiisaan, dabcana su'aalaha iga soo weydiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.